calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid kusoo dhawaada warka subaxnimo calansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar gombeelka furuda wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimo khamiis ah qodob xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog madaxweyne farmaajo oo meel cidla ahay looga tagay qorqor iyo guudlaabay oo diiday qabashada doorasho boob ahay isla markaasina beesha hawii warkooda ongolaaday xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka federaalka soomaaliya isla markaasina deegaan doorashadooda tahay galmudugii hirshabeelle ayaa sheegay in axmed qorqor iyo cali guudlaabay ku heshiiyeen in aysan qayb ka noqon doonin doorasho aan heshiis lagu wada ahayn isla markaasina mucaaradka iyo dad badan ay kasoo horjeedaan labadan madaxweyne ayaa sheegay in aysan marnaba qaban doonin doorasho aan lagu heshiinin isla markaasina ay jirto heshiis u gaar ah oo ay wada gaareen sida aan xogta ku helnay annagoo eegayna danta hawiye marnaba ma qaban doono doorasho aan heshiis lagu ahaynin waana heshiis adag oo aan isla qaadanay ayuu madaxweyne guudlaabay sida aan ka soo xiganay xildhibaanada kula hadlay qorqor ayaa dhowaan wareysi uu siiyey BBC-da ku caddeeyey inuusan qaban doorasho aan heshiis lagu wada ahayn isla markaasina murun xoogan uu ka taagan yahay marnaba ma maqlin meel lagu sheegay doorasho aan laga qayb galaynin doorashada waa lagu heshiiyey in laga wada qayb gala sax ahi haddii ay jirto tabashooyin waa in la xalliyo doorashada puntland iyo jubbaland ka hareen ama ay ka maqan yihiin sabab ma jirto mar walba tabashooyinkii jirta in la xalliyo oo doorashada waajib tahay in laga qayb galo ayuu yidhi master qorqor arrintan ayaa la sheegayaa in ay dib u dhigtay qorshihii xukuumadda federaalka soomaaliya ee qabashada doorashada taas oo lagu dhawaaqay toddobaadyo ka hor waxaana hadda rajada keliya ee qabashada doorashada ay ku soo hartay cabdicasiis laftagareen oo iminka dhiig isku yeelaya isla markaasina amarada madaxweyne farmaajo fulinaya si kastaba madaxweynaha koonfur galbeedda ayay u badan tahay inuusan ku dhiiran qabashada doorashada haddii uu dareemo inuusan jirin maamul goboleed kale oo qaadaya tallaabada noocan ahi si kastaba ha ahaatee madaxweyne farmaajo ayaa gebi ahaanba xirigga lala jaray isla markaasina labadii madaxweyne oo iminka dhiig isku yeelay ayaa waxa ay yiraahdeen madaxweyne farmaajo qaban mayna doorasho isla markaasina waxaa macquul ahay hadhow in mucaaradka iyo musharaxiinta kale ay gebi ahaanba hilfaha inoo qaadaan madaxweyne farmaajo oo meel cidla ahay kusoo dhacay dhinaca kale muxuu cali guudlaabay kala hadlay madaxweynihii hore soomaaliya cali mahdi iyo fahd yaasiin madaxweynaha maamulka hirshabeelle cali cabdulaahi xuseen guudlaabe ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada muqdisho kula kulmay madaxweynihii hore soomaaliya cali mahdi maxamed madaxweyne cali guudlaabe ayaa maalmahan ku sugan magaalada muqdisho wuxuuna ka waday kulamo intooda badan looga arrinsanayo muranka ka taagan doorashooyinka dalka labada mas-uul ayaa kulankooda isaga xog wareystay xaaladda guud ee dalka gaar ahaan deegaanada hirshabeelle wuxuuna cali mahdi talooyin iyo dardaaran siiyey madaxweyne cali guudlaabe isagoo kula taliyey inuu xoogga saaro dib u heshiisiinta iyo nabadaynta sida aan xogta ku helnay dhanka kale madaxweynaha hirshabeelle cali cabdulaahi xuseen guudlaabe ayaa kula kulmay hay-adda nabadsugidda ee nisa kulan gaar ahay kula yeeshay taliyaha nisa fahad yaasiin waxaana kulankaasi xooggiisa la sheegay in looga hadlayay arrimaha doorashooyinka oo ismariwaa xooggan leh uu ka taagan yahay madaxweyne cali guudlaabe ayaa noqonaya madaxweynihii saddexaad ee maamulada daabacsan dowladda dhexe oo xarunta nabad sugidda ugu tagay taliyaha nabad sugidda fahad yaasiin xogta aan helayno waxay sheegaysaa in dowladda federaalka ay dadaal ugu jirto sidii deegaanada dowlad goboleedyada daabacsan ay uga qabsoomi lahaayeen doorashada xubnaha aqalka sare inta aan la gaarin 8 Febraayo si kastaba ha ahaatee fahad yaasiin iyo madaxweyne farmaajo ayay waxay wadaan dadaal xooggan isla markaasina labada maamul goboleed galmudugii hirshabeelle sidii ay ayagana doorashada u dardargelin lahaayeen isla markaasina sida lafta garen oo kale noqon lahaayeen hase ahaatee labadani madaxweyne ayaa gadaal waxaa kaga dhegan baarlamaanadaasi iyo sidoo kale musharaxiinta mucaaradka u badan hawiye dhinaca kale madaxweyne qorqor oo tababar u soo xiray ciidamo ka tirsan galmudug madaxweynaha galmudug axmed cabdikaari qorqor ayaa tababar ugu soo xiray dufcaddii saddexaad ee ka mid noqonaysa ciidanka daraawiishta galmudug kuwaas oo dhowaan iyagoo ka cabanaya mushaar la-aan xirtay waddada xiriirisa dhuusamareeb iyo gaalkacyo madaxweynaha ayaa xiritaanka tababarka ciidanka waxaa ku helinayay wasiiru dowlaha madaxtooyada iyo xildhibaanada deegaanka madaxweynaha waxa uu sheegay in maamulka galmudug ay ka go'an tahay bixinta xuquuqda ay leeyihiin ciidanka maamulkaasi waxa uu sidoo kale tilmaamay in ciidanka tababarka loo soo xulay looga baahan yahay in ay qayb ka noqdaan dardargelinta howlaha amniga deegaanada galmudug isla markaasina ay la dagaalaan ururka al-shabaab si kastaba ha ahaatee madaxweyne qorqoro lagu eedeeyey inuu gebi ahaanba dayacay galmudug isla markaasina tan iyo markii xilka u qabtay oo gebi ahaanba isku diray qabiilada halkaasi degan hase ahaatee ururka al-shabaab ayaa dagaalo xooggan ku soo qaaday wararka qaar ayaa sheegaya dhuusamareeb cabsi darteed ayuu ugu degi waayey isla markaasina haddii uu diyaarad ku yimaado
waxa garoonka meel aan ka dheereen jooga ururka Al-Shabaab isla markaasina lidka diyaaradaha ku garaacaya qoor-qoor oo waayadii dambe noqday adeegaha fila Soomaaliya. Fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media. xog xasaasiya midowga musharaxiinta mucaaradku afka furtay isla markaasina ka hadlay xaaladda maalmahan laysla dhexmaraya oo ah ilmaha lagu xasuuqay dalkaasi Itoobiya ee tababarka loogu qaaday dalkaasi Eritrea. midowga musharaxiinta mucaaradka war ka soo saaray ciidamada la sheegay in lagu dilay gobolka Tigray. midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa walaac xooggan ka muujiyay xaaladda ciidamadii tababarka loogu qaaday Eritrea xilli ay maalmihii u dambeeyey waalidiinta dhallinyaradaasi ay muujinayeen cabasho aad u ballaaran iyo bannaanbaxyo xooggan. afhayeenka midowga musharaxiinta mucaaradka Ridwaan Xirsi Maxamed oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in walwalka iyo walbahaarka la qabaan waalidiinta Soomaaliyeed ee wiilashoodii ka maqan yihiin ee dalkaas Eritrea la sheegay in loo qaaday hase ahaatee Itoobiya lagu xasuuqay. waxa uu ka digay in la siyaasadeeyo cabashada ka soo yeeraysa waalidiintaasi oo walaac ka qaba halka ay ku dambeeyaan caruurtoodii la geeyay Eritrea kuwaasi oo lasoo warinayo inay ka qayb galeen dagaalkii halkaasi ka dhacay. sidoo kale waxa uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ugu baaqay inuu ka jawaabo cabashada waalidiintaasi isla markaasina uu faahfaahin ka bixiyo halka ay ku sugan yihiin dhallinyaradaasi iyo xaaladooda caafimaad. hadalkan ayaa imaanaya xilli maalmihii u dambeeyey soo taraysay cabashada ka soo yeeraysa waalidiinta dhallinyarada loogu qaaday dalka Eritrea si loogu soo tababar oo ay la'yihiin nolol iyo geeri waxa ay ku sugan yihiin. dowladda Soomaaliya ayaa iyaduna dhinaceeda beenisay inay jiraan ciidamo tababar loogu qaaday oo ka qayb galay dagaalka TPLF xilli ay ilo xog ogaal ahi oo siyaasiyiin caan ahi soo warinayaan inay ciidamada Soomaaliya ka qayb qaateen dagaalkaasi oo xukuumadda Abiy Axmed Dhamaadka sanadkii hore ku qaaday maamulka TBLF. si kastaba ha ahaatee gebi ahaanba madaxweyne Farmaajo iyo tiimkiisa ayaa qaadacay arrintaasi isla markaasina ma laga yaabo 17-da cisho ee u harsan madaxweyne Farmaajo inuu shacabka hor yimaado isla markaasina wax walba oo ka qanciyo haddii run tahay iyo haddii been ay tahay. dhinaca kale xog xasaasiya xildhibaanada Koonfur Galbeed oo loo yeeray iyo wararkii ugu dambeeyay ee qabashada doorashooyinka ilo wareedyo lagu kalsoon yahay oo ay heshay calansida media ayaa sheegaysa in amarka soo baxay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen la gaarsiiyay baarlamaanka Koonfur Galbeed kaas oo ahaa in ay si degdeg ah ugu soo laabtaan Baydhabo. dadka lala hadlay oo ay ku jiraan xildhibaanada Koonfur Galbeed ayaa sheegaya in lagu wargeliyay in ay si degdeg ah ku soo laabtaan Baydhabo si loo qabto kulamo baarlamaanka. xog ay heshay calansida media ayaa tilmaamaysa in ay suuragal tahay in xubnaha ay bilaabaan doorashada xildhibaanada aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya xilli ay dood weli ka taagan tahay doorashooyinka Soomaaliya. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waxaa la sheegay inuu yahay shaqsiga keliya ee si dhab ahi u taageersan isla markaasina dartiis go'aan badan u qaadan kara madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. si kastaba arrintani ayaa imaanaysa iyada oo wakiilka xoghayaha guud ee qaramada midoobay ee Soomaaliya James Swam uu dhowaan sheegay in Lafta Gareen uu wada dadaalo uu isugu keenayo dhinacyada isku haya doorashooyinka Soomaaliya. dhinaca kale Axmed Madoobe iyo wakiilada beesha caalamka oo ka shiraya muranka doorashooyinka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa kulan kula qaatay hab maqal iyo muuqaal ahay wakiilada beesha caalamka u jooga Soomaaliya. kulankani ayaa waxaa ka qayb galay wakiilka qaramada midoobay midowga Yurub iyo safiirada dalalka Mareykanka Ingiriiska Sweden Itoobiya iyo danjirayaal kale oo badan. ujeeddada kulankani ayaa ahaa sidii loo dardargelin lahaa arrimaha muhiimka u leh xaaladda hadda lagu jiro gaar ahaan ammaanka iyo doorashooyinka. mas-uuliyiinta waxay isla soo qaadeen sida ay ahmiyad weyn u leedahay in wadahadal lagu dhameeyo ismariwaaga ka taagan arrimaha doorashooyinka taas oo ah xalka ugu habboon ee laga gudbi karo waqtiga galaguurka ahi. si kastaba ha ahaatee madaxweyne Farmaajo iyo tiimkiisa ayaa gebi ahaanba ku dhigan doorasho inay dhacday isla markaasina waxaana la ogeyn marka 8-da Febraayo la gaaro waxa dhici doona hase ahaatee mar haddii dadka ay sinaadaan isla markaasina dastuuriga uu firaaqan noqdo ayaa laga cabsi qabaa qof walba inuu madaxtinimo sheegto. si kastaba ha ahaatee madaxweyne Farmaajo oo ilmo 4,000 ahay ku maqan iyo sidoo kale doorashooyinka uu dhinac u dhaqaajin la'yahay oo ku dhegan yahay guddiga doorashooyinka ayaa dalka xaalad cakiran geliyey. madaxweyne Farmaajo oo lagu eedeynayo inuu yahay madaxweynihii ugu horreeyay Soomaaliya oo ka cabsanaya inuu shacabka hor yimaado isla markaasina oo si nadiif ah la hadlo. si kastaba ha ahaatee siyaasiyiin badan ayaa ku baaqaya madaxweyne Farmaajo oo waqti yar u harsan inuu shacabkiisa hor yimaado haddii uu naxariis u hayo. 4 sano ka hor waxa uu yidhi nabadoon ayaa noqonaya iska dhaafe nabadoone xataa shacabka Soomaaliyeed uma quuro inuu telefishinka live ugu soo fadhiisto. calansida media ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay. mahadsanid.